dadka ku ganacsada suuq mugdi ayaa cabasho ka muujiyeen dhismaha waddada ka socota oo ay ku sheegeen inay qaadatay muddo dheer taasoo keentay ciriiri suuqa iyo khasaare ka dhalan kara haddii uu halkaasi roob ka do'o maadaama carrada iyo dhagxaha ay burburin karaan ganacsigooda waxayna ugu baaqeen dowladda kauntiga Garissa iyo qandaraaslaha waddada dhisayo inay hawshaasi soo dedejiyaan oo muddooyinkii dambe lagu seexday alxamdulillahi rabbil caalamiin magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Maxamed Aadan waxaan nahay dadkii suuqleyda dadkii suuqa ayaan nahay marka waxaan ka cabanaynaa waddadan ilaa muddo shaqadeedu socoto oo shaqadeedu aan dhammaanaynin waxa weeyaan meeshan si hadda nimanku u horreeyay ay u sheegeen meeshan waa magaalo waa caasimad wey waddadana waa waddadii toonka dhex maraysay marka dadkii oo dhan iyo magaaladii oo dhan inta maraysa ma arkaysaa ilmihii baa maraya bilcaantii baa maraysa waa wada magaalo caasimada maraysa marka waddadan ilaa muddo way socdaa mana dhammaanayso waayo meeshan waxaa laga qoday mataar weynaa laga qoday mataaroogii in shaqada durba la dhameeyaa ayay ahayd marka shaqadii ma dhammaanayso maalinba wax yaraa saa la dhahaya waa laga tegayaa marka saas maaha meeshan baadiye maaha waa magaalo weeye waxaa la rabaa shaqadeedu inay ma arkaysa durba haraka la dhameeyo marka waxaan cabasho ka muujinaynaa waddadan in shaqadeedana laga dhameeyo annaga waxaan nahay dadkii ganacsadaa nahay ma arkaysa ilmaan ku biilana ilaa 3 bilood shaqadaanadu ma socdo way xiranta marka waxaa weeyaan maxaa la rabay meeshan inay 2 bilood ama 3 bilood shaqa harakada lagu dhameeyo marka annaga waa ku rafaadsannahay meesha suuqley haddaan nahay carraana la hor dhigay dukaamadii way xidhan yihiin ma arkaysa meelihii aan ka ganacsanayno dhan way xidhan yihiin marka waxaan aragnaa meeshaas inaan ma arkaysa dhib weyn oo dadka shicibka u imaanay marka sidaas laaligeed waxaan rabnaa in shaqadan harakana laga dhameeyo saasaan dowladda ka codsanaynaa insha allah mama Florence mimi nakaa soko Mugdi serikali yetu imefanya mzuri sana ya kaunti imetujengea barabara shinda ile iko ni barabara hii imeenda silole sana kwa vile soko Mugdi mbua ikinyesa kuna kuanga na maji kwa soko ndani sasa wafanyikazi hata waweza kufanya kazi sasa tunaomba serikali yetu tumeshukuru umetutengenezea barabara kwa soko tunaomba serikali yetu ya kaunti ialakise kabla mvua inyese sababu mvua ikinyesa soko yote itakuwa na maji wa biashara hawataweza kufanya kazi durob sodo kasaru wen baa dhacayo waxaan aswaa maartay kasaru wen waxa dhacayo tukaamada dhan inay biyaha la bixsan alaabta baabado marka waxaan weydiinaynaa su'aal dawladda inay maartay ma lacagta qasaarada dhaco lacag lanto qasaaray ma suuqan bixsimo oo meeshan biyo bixsan dadka hantidooda ma dawladda bixinayso ama dadka contractiga bixinayo taas aan la yaaban anaa meeshan qasaar badan marka sanaga soo gaaro way gubataa hadda talaba jir biyaana galay marka haddana waxaan ka cabsoonaynaa roobka hadda soo redhow bilowday dukaamadiina hawada ka mareen jidkeeba hawada maray dukaamadiina hoose galeen marka waxaan maartay aad uga cabsoonaynaa oo intii yaraad meesha noo soo hartay oo la buuqeyna intii yaraad meesha nagu soo hartay inay biyo naga jiraan wax bixinayana meeshan kulli hadda maartay hadda leenahay oo u raacan karana kulli gafaanaha iyo dadka contractor bixinka su'aasha ka sugeynaa bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa Cali Xaaji waxaana dadka suuqa maartay ka shaqaysto awalan ilaah baan u mahadinayaa marka xigo dadka waddada noo hagaajiyay khayr allah siiyo waddadan waxa waaye suuqa laga hagaajiyay wadda aad u fiican waaye sababtoo ah bilicda suuqay soo celinaysaa waxay kale soo celinaysaa ganacsiga nuurinaysaa waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadka waddada noo hagaajiyay khayr allah siiyo waxaa kaloon xoogaa cabasho yaro waxaa jirta xagga biyaha cabsi aan ka qabno waxaan u baahnaalay in dadka waddada hagaajina inay noo imaadaan oo ay noo tusaan wixii maaragtay cabsida aan ka qabno ay nala hadlaan si aan annagana waxaan qabnay inooga baabiyaan annagana waxaan qabnana aan ugu sheegno marka cusigana weyn oo annaga hadda nagu weyn waxaa waaye dadka waddada dhisaa inay noo imaadaan nala sheekaystaan wax noo sheegaan annaga cabsi aan qabnaa xagga biyaha ah waddadii waxaa lala ekeysiyey dukaanada marka ciladeena waa intaas qaybta ugu daran waxaa weeyaan waddadii sidii loogu talagalay oo ma shaqaynayso waddada meesha laga dhisayo waddo meel oo laga dhisayo baadiye ama ahan waa meel town ah meeshan laga dhisayo oo ugu yaraan 500,000 ruux ay marayso maalinkii halkiis waxaa marta 1,000,000 qof aa maraysa marka meeshii in qaab meeshii meel baadiye camal kale loo dhiso oo intii shay lagu shubo laga tago oo toonberi haddana la soo noqdo oo haddana hog lagu qado laga tago ma anfacaysa magaaladan waa magaalo town ah oo 1,000,000 ruux ku nooshahay oo ganacsiga ugu badan maarata waqooyi bari uu ka socdo marka waddada qaabka loo dhisayo waxay u egtahay qaab sidii
كونتراكتي اون ماركتي ميل اد اريا باديو كالا غدسي اما ايغ مركاري كوركدو كالا غدسي يو كاله باي موقتا اما تشياشي لو شوي جيري ميلها كوركوره ودوغاشا اي ميلها لو شوي جيرو كاله باي موقتا ميشن وا تاون هل ملين اروح با مريسا كان عسكي با كسوقدا دفكي اسبتال اسوي با مرهيا عرورتي با مريسا اسكولا اسوتي ما مري كران كان عسكي كما جيرو marka hal arinta ugu badan cabashada ugu badan waxa weeyaan dhaqso in wadada loo gabagabeeyo waqtiga loo tala galay ay wadadu ay maartu u dhameystiranto weeyaan cabashada taas weeyaan boqolkiiba boqol wax rooba oo wax biyo ka baxaya ma jiro suuq mugdi boqolkiiba boqol waayo biyaha intii ka iman jireen qaarna intii ka iman jireen wax biyo oo inta u bixi kara ma jiraan biyahan waxay aadaan taarifa taarifa waxa looga baxaa halka boosta iridi laga baxaa meeshii jeey baa lagu shubay wax biya oo sidoo kale meesha mari oo inta aad ma jiro biya meesha mara qaar dukaamada ma gali qaar waxay gali soo muqdi xisay gali wax biya oo meesha ka bixi ma jiraan magacaygu waa maxamed awil oo ka meelahan dukaan ku laabahay marka cidkan si loo bilaabayo ma aragtay in muddo hadda uu socdo laba bilood ku dhaw wax qumana hadda laga qabtana ma aragno saameen buu u yeeshay in cidkan waxa la rabay la boosiyo oo xataantii dowladda dhisayso biya meshii maanaay wax kala jiro meshii waan ka baxshay laba bilood aad aan dukaankan joogay kiris waan bixinay oo iska duusanaa waa kana wixina wali way taagan tahay meshii aad maalin baa leeyahay carra lagu shubi waa laga tigaa dambi kala laga maqnaani laba wii saddex wii baa la maqnaani marka aqabad baan ugu tahay marka dowladdu waxaan ka codsanayaa jidkan laga boosiyo waqtigiisii lagu talagalay aana maqalna hadda bisha laba bilood loo socon baa lahaa labada bilood oo socdaan wax laga qabto ilaahay horta malaha arun baa la tuuray carada la tuuray dukaamadii god bay galeen naga geysaana laga siigaana dilayso dukaamadii laba bilood saddex bilood kara nagu socoto marka insha allahu tacaala waxaan codsanaynaa dowladda iyo dadkii contractigan qaatay inay ma aragtay jidka naga boosiyaan horta dowladda ay ku mahadsan tahay wadada ay noo dhiseyso halbowlaha oo suuqa ah aada baan ugu faraxsannahay haddaannahay annaga suuqley dhallinyarta suuqa ka ganacsanaysay aniga dhar baan gadaa suuqley baan ahaa meeshan gudahan ku jiraa dowladda sidii waxaan oga codsanaynaa aada iyo aada ugu mahadnay wadda inay noo dhistay horta midda ugu horeyso ilahay baa mahad iyo shukri iska leh midda labaad waxaan cunsan lahayn dowladda countiga government waxaan cunsan lahayn inay wadada ciyowna laga dhameeyo roob baa di'i karaa wax walbaa samayn karaa hadda mataarog la qodo waa kan waxuma soo marsan karno biyaha hadda suuq mugdi hadduu raabi maado biyaha way ku xirmi marka dowladda waxaan ka cunsan lahayn inay wadadan ciyow sida ugu dhaqsiyada badan ay u samayn karta inay noga dhaqsato wayna ku farax waana ku faraxsannahay wadada aad baan ugu faraxsannahay dowladdana aad bay ugu mahantay wadadan waan u baahnayn marka sidii wadada dhismadeeda loo bilaabay oo wadada dhismaha loogu bilaabay dadka ayagaa way rafaadsan yihiin marka runta laga hadlaa dadka ayagaa way rafaadsan yihiin aad arkaysaa islaam waayeel oo jidka iska dhex fadhida taragtidana ay kor taagan tahay qudaysa marka arrinta oo kalena waxaad umalaynaysa waxaa arrin khatarteeda leh marka masaakiinta aan waxoogoo lagu kor soconin oon la dhibin diinta islaamkana dadka masaakiinta ma ogola in la dhiba